بسم الله الرحمن الرحيم. وحنا واحد يرى انا كاي راهدو بوخن حوق بدن او كفر من ماب كان افريكا او صوماليا للي هي ايتوبيا لغو دري او كعن كحوق بدن كان حبوري بلشاد الصوماليات وحنا روا ان يرى كوار انا كبحيو حوق الان كاها حلق اللي سميه ماب كان ماب كان وحا اللي سميه لو كنو يكودي بلا سميه waxaa lagu sameeyay gobolka Rift Valley la yiraahdo oo madaxweynihii markaas jiray Kenya ka jiray uu ahaa Daniel Arap Moi. Madaxweynihii markaa jiray uu shirka Suudaan iyo kan Soomaaliya ku invite gareeyay, midna wuxuu ka dhigay Eldoret, midna wuxuu ka dhigay Nakuru. Suudaan Nakuru bay shirkadu ka dhacay, nin janana hoggaaminayay, Soomaaliyana waxaa hoggaaminayay nin dhintay oo Mwangale la oran jiray. kadibna waa loo waxaa loo reeyay Bagasi oo Nairobi agteeda ah oo Kabligaad baa soo gabagabeeyey. Labadaa shir oo Soomaaliya iyo Suudaan baa waxaa loogu talagalay in Suudaan la gooyo oo qooda shirka gadaalka ka waday oo ajnabiga ah oo waliba caddaanka ahay ay u diyaargareen inay koonfurta Suudaanna gooyaan, maadaama ay masiixi u badan yihiin dadkeedu. Soomaaliyana buuq dambe oo seesan uga dhalan lagu firdhiyay Ethiopia lagu dhex daro maabkaas. Waxaa xilligaa loo sameeyey inay fuliyaan dowladdii markaa jirtay oo hogaaminayay Meles Zenawi. Qoyskan hadda xilkii laga qaaday oo Tigreega la yiraahdo oo hadda ay kala wareegeen nimankan oromada aabiyey, dowladdaas iyo Suudaan oo ishaysata, Suudaan way ku guuldareysteen inay gooyaan maxayra madaxweyne ku-xigeenkii daaha baa uga degay John Garang oo yiri intii Suudaan kala gooyi lahayd aan Suudaan isku hayno, qabso adugu madaxweyne ku-xigeenka, jubba isla tageen Bashiir iyo daaha iyo John Garang. Waxay iskula soo noqdeen meesha la yiraahdo Qum, xafladaha dhacay, dadkii waa la isdhex gashay. Taasaa maabkii la goyn lahaa Suudaan kaga badaaday kursiga, waana midda sababi doonta marka dambe inuu John Garang saabsado geeridiisu diyaaradii uu ku qarxaday. Tan kaleeto Soomaaliyana way ku guuleysteenoo war loriskii Ethiopia saameynta la lahaa ee Soomaalida ahaa ee maamul goboleedyadii iyo jabhadihii hubaysnaa ahaa dowlad lagu dhisay oo Ethiopia Tigreega nimankii Meles Zenawi ay riyaaxayaan inay kasoo baxdo baa lagu sameeyey, oo way u suura gashay inay kasoo baxdo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf hogaaminayay inay kasoo baxdo meesha. Haddii ay Soomaalida arrintaa ka hortimidna, dee wayba soo xoojiyeen oo kuwii taangiyadoodii soo raaciyey oo kusoo daray inay salka u dhigaan. Ilaa haddana way suuro weydayo, dee Melesna meesha waa kan ka baxay oo asan meesha la kharjiyey. Nimankii uu kasoo jeeday oo Tigreega ahaana waa kuwa isbedel ka dhacay oo meesha ay la wareegeen Abiyey iyo qoladiisa Oromo ay meesha la wareegtay. Isbedelkaas si uu u burburo oo meesha buu uga furmo baa maabkii xilligaas ku talagalkii xilligaa ee midna guuleystay oo Soomaaliya loogu talagalay inay dowladda Itoobiya riyaxaysa kasoo baxdo, midna John Garang loo dilay sababteeda markuu diiday in Suudaan la kala gooyo oo daaha uga day kursigiisa. Mushaxdii buu xilligaa la sameeyey baa la soo rinayo gareeyay si kacdooma uga urman Ethiopia. Maabkan marka wuxuu ku yahay qarax ku yahay Ethiopia-da cusub buu qarax ku yahay, iyo maamulkan cusub oo Addisababa hadda jooga buu qarax lagu tuuray ku yahay. Soomaaliya kuma aha Soomaalidii loogu talagalay in Ethiopia lagu xareeyo. Tiimkii Soomaaliyeed oo shaqeynayana dee dhinte, maxamed deere dhibay, cabdulaahi dhibay, deeladkeeda xuseen ciidii tag, warlorskii tagay kulligood ool meesha waa ka baxay. Waxaa marka soo haray Ethiopia, Meles dhimay, Tigreena xilkii wareejisay. Sidaas ayaa waxaa markaa meesha ka maqan in Soomaalidu ay fahmi weydo maabkan xaggana waa ka dhammaystiran yahay oo Suudaan waa buuxda. Anigu ergey baan ahaa, markii dambena xildhibaan baan noqday, markii dambena wasiir baan ka noqday, wasiir kuxigeenka maaliyaddan ka noqday dowladdii Nuur Cadde, xildhibaanna waan ahaa. Marka fiiri,
maabkan hadda wuxuu sheegayaa in suudaan ay dhammaystiran tahay. Suudaanna ma dhammaystirno, koonfurta waa tii la gooyay oo caalamku aqoonsaday. Itoobiyana soomaaliya inay itoobiya ku xareysan tahay, dee itoobiya soomaaliya lagu xareeya maamkaana markii hore kutalgelkiisu ahaa. Laakiin xilligii la sameeyey waxaa ku caddaynaya maabka dhinaca suudaaneed ka dhammaystiran inaysan hadda suudaan dhammaystirayn oo ay kala go-an tahay oo la gooyay qodobka koonfurteed waa go-an tahay, waa dowlad la aqoonsan yahay wey. Laakiin hadda inay dhammaystiraato xilligii la sameeyey maamka ah, maamka xilligii la sameeyey baa ahaa suudaan inay dhammaystiranto oo John Garang baaba u dhintay dee ilaa madaxweyne kuxigeen buu qaatay fiiri. Marka meesha waxaa ku jira in dadku fahmi waayo ma aha Soomaaliya lama xadi karo, dowlad kalena laguma biirin karo, maaha in la fahmi waayo maaha, waa maab ay ku dirirayaan taliskii hambadi ka hadhay oo iminka nool Tigreega ahaa baa ku diriraya maabkan, oo waxay rabaan maadaama aysan si fiican adsabaada joogta si fiican cagaar dhul ugu dhigin oo aysan kililadii kiya cafarta way rishabal bay ku sameeyeen, kili Soomaalidana rishabal bay ku sameeyeen oo macalon rafa ku soo haray labada kiya maxaladaga kii Tigreeg sideed sagaalkii kilil labadii ugu xooga badnaa afartii activeka labadii ugu xooga badnaa baa welin dhafe ku jidhaay hubkii iyo deegaankii gacanta ku haysta. Marka inay jabiyaan bay ugu talagaleen qodobadan. Maabka xilligaa la sameeyey waa mid loogu talagalay inay kalsoonida kala noqdaan kilka Soomaalida iyo ka cafarta iyo kiladatan kacdoomeen inay sameeyaan oo qodobadan hadda sabaa hadda joogta. Marka kooxaha ka dambeeyey waxay dowladdu u kastay maahayn? Maahayn dowladda Itoobiya ma wala maabkan, maba samayn karaba iyadaa lagula dagaalamaya. Maabkan waa mid hadda ra-iisul wasaaraha cusub iyo tiimkan cusub ee hadda haysta Addis Ababa ayagu ma samayn, ayaga lagula dagaalamaya lagu burburinayaa waxaa lagu burburinayaa waxaa lagu kicinayaa kililadan kale baa iyo Soomaalida laftigeeda kacdoomo ka jiro oo khilaafkan hadda dowladda dhexe lafteeda ka jira. Waa abaabul la riniyo garaynayo waqtigiisuna ahaa 2001 looguna talagalay in conflict ka abuurmo Itoobiya gudaheeda iyo Soomaaliyaba.